maamulka deegaanka Docol ayaa la wareegay matooro ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo ka warbixiyay matoorahaasi oo la gaarsiiyey bulshada ku dhaqan magaalada Docol ee gobolka Mudug, waxa uuna sheegay in bulshada deegaanka ay kasoo yeertay khiladaan dhinaca biyaha iyo korontada, sidaas daraaddeed ay gaarsiiyeen matoorahaasi oo uu sheegay in dhanka biyaha iyo dhanka korontada ay ka caawin doonaan. Waxa uuna sheegay in mas-uuliyiinta magaalada iyo hay-adda WFP ay iska kaashadeen. Okay, waxaan u joognaa meeshaan inaan ku wareejino matoorkaana u jeedaan deegaanka Docol oo 6 bilood ka hor nala kaga soo gudbiyey baahi ka jirtay oo ku saabsanaad dhibaato ka haysta matoorkii biyaha ay ka qaadan jireen dabka iyo korontada. Marka muddo nagu qaatay prosesskaas inaan ka dabarfanno oo aan waqti gelino sidii loo dadkaas deegaankaas degan ay u heli lahayn baahidii ay u soo gudbeen degmada, waxa annagana naga caawisay gacanaga siisay hay-adda WFP oo muddo iyaduna arrintaa ka shaqaynaysay. Alxamdulilah, saakii matoorkii waa haynaa gacanta inuu ku jiraa. Waxaan u yeernay maamulkii iyo dadkii deegaanka Docol si aan ugu wareejino matoorkaas ay mas-uuliyadeeda u qaadaan, baahidii iyo bulshadii deegaankana looga faadeeyo. Gacanta maamulka iyo odayaashan uu ku jiro oo uusan noqon wax bareefad oo dad gaar isticmaalaan sidii hore noogu soo gudbiyeen wadajir odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka ay noo soo gudbiyeen baahidoodii, inaan mas-uuliyaddii ugu wareejino matoorkii oo ay la wareegaan oo dadkii deegaanka bulshadii reer Docol u baahneed looga faa'iideeyo. Deegaanka Docol ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Galmudug, waxaana maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeeray cabashooyin kala duwan, balse maanta la gaarsiiyey matoorahaasi oo wax badan ay ka bedeli doonaan baahidooda. Maxamuud Aacad, Raadiyaha TV-ga City, Muqdisho.